بسم الله، اللهم صل على زين الوجود وامرك على غيب تاني. والله انكم عاد دراسات كسلام كدار السلام ما ادري حديث كيف فصل كي الا بعد عن ام عديه وعلى القبر رضي الله تعالى عنها قالت وعد رنوينا وحنا نقلنا هي عن اتباع الجنائز جنازوين كان راعنا ايا نقلنا هي ولم يعزم علينا نقول امانا اتكاينين ونهي نهي اذقنا وقلما دقينين. متفق عليه حديث كان ومن الله يسكو وافقي واتليا كراهيوي مرك حديث كان لك سوغاتي عن أبي سعيد وعلى قوري الخدري أن رسول الله إلى رسولك صلى الله عليه وسلم قال النبي قحجر إذا رأيتم هذه أركتان الجنازة جنازة هذه أركتان فقوموا استاغا فمن طبيعها جنازة غفك راعه فلا يجلس يوسف فريسان حتى توضع إلى لك دجين يوسف فريسان. متفق عليه حديث كوام الله يسكو وافقي وجنازة مركي للراعوه إلى جنازة للدجيو قبرك للدقو يوسف غفك فريسان وي وطاسا سنة دي مركز عسوية عن أبي سعيد وحال غوري عن سعد بن أبي وقاس وحال غوري قال وحجيري الحدو لي إيه اللحدية اللحدن إيه اللحدية مركز حواشان لحدي إيه سمايا إيه سمايا وانصبوا علي إيقو شوى الله منا دوبدي إيقو شوى سبان شوبيد نسبان شوبيد إيقو شوى وانصبوا لي إيقو شوى علي وانصبوا علي إيقو شوى الله منا إيقو شوى دوبدي إيقو شوى نسبان شوبيد إيقو شوى كما سنع برسول الله إلى رسول كسي لغو سمي صلى الله عليه وسلم رواه مسلم يا وريي وسيد أسوي دقفك وواجبوي إن الحبارخ oo halkaas la galiyo ciidaas lagu shubaa waajib la gudanahay wey. Marka tabtaa igu sameeyay sidii nabiga lagu sameeyay sallallahu alayhi wasallam an buraydata waxaa lagu wariyay ibn al-Husayn alla islamiyi qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi ilaahi rasuulkiisa wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam naaytukum waxaan inka nahayay an ziyaarati al-qubur quburaha in la soo ziyaartaan inka nahayay ee fazuruha ziyaarta rawaahu muslim baa wariyay quburaha in la soo ziyaarto awal islaam kii waa la iska nahayay oo waxa la iska nahayay dadkan sanamyo yaqaaneen sanamyo loo tago oo meel yaal yaalo la caabudo yaqaaneen marka hadii la ilaado qabuuraan hal la ziyaarto isla sidii oo kale tay moodayaan wax la caabudayo marka markii dadkii islaamkii barteen oo cibaadadii ilaahay la bartay oo dadkii islaamkii uu qalbigoodii galay markaas ayaa la yiri marka qabuuraha ziyaarto wey wa inaa tudhakiru al-akhir hadith kale taayaha wey marka sidaas wey marka qabuuraha waxaa loo tagayaa waxa weeye tadkiratan lil aakhira wey aakhira lagu xusuusanaya iyo dadkaas in loo dhintay loo duceeyo ayaga ayaa waxa weeye u baahan in loo duceeyo u baahan waa dad duco u baahan waa dad jooga meesha alcamalu saalix meesha oo aan ficilaha dad jooga wey marka saasaa loogu soo ducaynayaadna waad ku cibro qaadanaysaa weeye can ummi cadiyata waxaa lagu wariyay radiallahu tacaala canha qaalad waxay tiri aqada calaynaa rasuulullaahi rasuulka ilaahay wuxuu nagula ballamay aan laa nuunaxa inaanan qaylinin oonan baroordiiqdii ay samayn jireen jahiliyada inaanan samaynin ayaa nabigu nagula ballamay wey. Mutafaqun calayh xadiidka oo mid la isku waafaqay can ibni cumara cabdullaahi ibni cumar waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalam nabiga ayuu wuxuu ka wariyey qaala nabigu wuxuu yidhi الميت ميتك يعذب والعذابية في قبري قبري سأل العذابية بما النياحة عليه بسبب النياحة عليه قيل أهنتي لو أوي أهنتي لو أوي هذا كدر دار مي أيا أهنت السبب كذا لو عذابية وين يا ما دوس كدر دار مي وحويه حبا هذا الله ما هيستوي قف كلا دم بيسلا ما قمر ولا تزور وزيرة وزيرة أخرى وين أي كدر دارن كأو كدر دار مي بالو عذابية وين. متفقون عليه حديث كامل الله يسكو وافقه وي عن أنس وعلى قوري رضي الله تعالى عنه قال وحيري شهيت وحان حاضر بنت نقول النبي أسوك ناطي صلى الله عليه وسلم بنت أسوك تدفن للدوغة والرسول الله والحال رسول الله إليه رسول كسنا صلى الله عليه وسلم جالس وفريع عند القبر قبر أتسا فريت وحان أركي عيناه عينيه ما أركي فريت وحان أركي عينيه اللي بيقال النبي قال بيسين دون oo tadmicaana ilmaynaya nabiga labi sanad waxa arkay ilaa ka socota arka rawaahu al-bukhari ayaa wari oo kaasaa wey waa la ogol yahay oo hinta oo indhaha kaliya ku eg oon qaylo lahayn
oon waa war ay lahayn waa la ogol yahay weeye. Wakaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa saas weynaya weeye. Marka midaas ayaa la ogol yahay weeye. Can Sulaymaan waxaa laga wariyay ibnu Burayda saxaabigii la oran jiray can abiihi radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi kaana rasuulullah ilaahi rasuulkiisu waxaa sala allahu calayhi wasalam yucallimu minuu bara buu ahaa idaa kharajuu hadday u baxaan almaqaabir maqaabirta hadday u baxaan an yaquulu inay yidhaahdaan asxaabta buu nabigu beri jiray hadday qabuuraha aadaan in ay yidhaahdaan buu beri jiray assalaamu calaykum nabadgelyo korkiina haato ahla diyaari assalaamu nabadgelyo calaa ahli diyaari ahaato diyaartana halkoodii qabuurihii baa diyaar laga soo qaaday maxaa yeele waa meel la dego weeya oo la degan yahay weeye muminaalmuminiina walmuslimiina ah wayna anaguna insha allahu ilahi adudoona bikuwa idinka laahaguna kuwa in la kulmayaawaan nahay naasaalulaaha ilaahay waxaan su-aalanaynaa lanaa annaga iyo walakum adinkaba alcaafiyatu waa idiin su-aalaynaa caafiyo ayaa ilahay sugan adinkuna cadaabka ilahay ka maan gashaan had ka nabad gashaan ayaa ilaahay idiin weydiinaynaa rawaahu muslim ayaa wariyay xadiiskaas can caishata waxaa laga wariyay radi allahu tacaala canha qaalad waxay tiri qaala rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama laa tasubul amwaata kuwa dhintay ha caayinina laa tasubul amwaata war kuwa dhintay ha caayinina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fa innahum ayagu amwaadii qad afdow waxay gaareen ilaa maa qadimu wixii ay horumarsadeene rawaahu albukhaariyu ayaa wariyay kuwa dhintay waxbaa ka sheeganin faraha ka qaada qofku ma dhinta khalaas ilaahay buu la kulmay wixii uu horumarsadayna waa u helay hadday wanaag ahaayeenna wanaag hadday xumaan ahaayeenna xumaan ilaahay buu la kulmay wixii uu horumarsadayna wuu helay daarurjasuu tegey daartii amaalmarintuu tegey faraha ka qaada waxbaa u cayan marka sidaasaa la rabaa weeye dadka dhintay caydoodii wax ka sheegoodii midna ma banaan wey si kastuu qofku u xumaa marba hadduu dhintay fa innahum qad afdow ilaa maa qadimuu kitaabu zakaati wallahu aclam.